caqliga lahayn iyo kuwa u tagay gabadhaasna ninkii waa xidhatay waana haysaan nin dee ay raggana waa la xidhaa nebiyadii baa la xidhayey maadaama ninkii xidheen ninkii maxaa gurigiisii ka doonteen maxaa caruurtiisii ka doonteen maxaa qof dumar oo hooyaa ka doonteen maxaa qof dumar oo hooyaa ka xidheen ma magacba ku jiqsii oo ka dhaqaaq ha dhegaysan isku reer ma lihiine maxaadan inoogu jira yaa la weeraraya yaa loo jeedaa waa habdhaqanka soomaalida ee qarnigan aynu ku jirno ee sida xawliga ay ugu shaqeeyaan aan hoos ugu daadega mawduuca maanta maxaa maanta cusub maxaa ka jira in xaaskii cabdi maalik muuse cordoon xabsiga la dhigay oo la xidhay ma runbaa mise waa been wararka lagu baahiyey sooshiyaal meediyaha ee sheegaya in xaaskii cabdi maalik muuse cordoon la xidhay oo xabsiga la dhigay waa qodobka kaabaanka inoo saaran ee aan doonayo inaan isdul taago haddii aanu nahay bahda waridaa t v sidoo kalena arrintan cabdi maalik muuse cordoon iyo dhawaaqyada ka soo yeedhaya xabsigana uu iminka ku mutaystay haddii arrinkaasi uu been yahay yaa ciqaab u noqonaysaa yaase dhibaata ka soo gaadhaysaa haddiise uu run yahay yaa dhibaato ku noqonaysaa waa qodobka labaad ee isagana aan doonayo inaan kelyaha iyo beerkaba kala baxee intaana muuqaalkayga hoos ugu daadegin fadlan muuqaalka laygsaar siina sheergaree muuqaalkan marka dhammaystirata ka bacdi faalladaada oo bilaaturxana komantiga igu reeb intaanan arrimaha xaaska cabdi maalik muuse cordoon aanan gunta ugu dhaadhicin marka hore aan ku xasuusiyo arrinta cabdi maalik muuse cordoon haddii ay been noqoto waxay dhibaato iyo cawaaqib ku noqon doontaa cabdi maalik iyadoo sharciga wuxuu yahay la waafajin doono haddiise arrinkaasi uu run yahay waxay dhibaato iyo dhaameej aad u daran ku keeni doontaa guud ahaan 5 milyan oo somalilan ku nool oo feyraska ka qaata jaamacadda ama gacanka barwaaqo ee ay guddoomiyaha ka tahay joy ciisa oo iminka kaba duushayba arrintanna waa arrin masiiriya ma aha arrin lagu dabaqi karo yaa loo jeedaa reer hebel ayaa loo jeedaa reer hebel ayaa duulimaad inagu ah ma aha innagu waxaynu nahay dad muslimiina hal diin baynu leenahay hal qiblo ayaynu u jeesannaa mar haddii arrinku sidaa yahayna arrintu waa arrin masiiriya oo u baahan arrintaa in laba fiirsado oo weliba laga war keeno mid kalena aan ku xasuusiye bal horta muuqaalkan yari la daawo maanta su-aalaha weydiinna ana fanaankii dunida ugu jeceshahay ana fanaankee dunida ugu jeceshahay sudan saga okay fanaankee kale ugu jeceshahay dunida kinchama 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 wow bello sudan serer oo ku gasho ku taagartaa anoo artay kinchama adigana heestaada leh bil ilabo sagmal aynmal bil ilabo bil ilabo nan dilit singmal aynmal ula bil ilabo haye ninka aad arkaysaan waa nin dhalinyaro ah oo ku noolaa waddanka germany gabadhaayare quruxda badan leh ayuu xidhiir la sameeyey sababta looga reebay gabadhaayar miyaad garanaysaa waxaan doonayaa inaan kuu jilciyo arrimaha barwaaqo haddii arrintaasi ay dhab noqoto dhibaatada ay keeni karto iyo doorka adiga ku hor yaalla ee weliba aad qayb ka qaadan karaysee wiilkaa dhallinyarada waxa uu ku nool yahay germany deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa sidaan igu maqaalaa soomaali galbeed ama jigjigaba wiilkaasu waxa uu la sameeyey gabadha germany ku dhool oo weliba isku iskuul yahaayeen muddadii uu xidhiirka la samaynayey waxa uu isku dayi jiray inuu heesaha soomaalida baro labiska soomaalida baro luqadda soomaaliga baro sidoo kalena diinta soomaaliga uu steb steb ugu fidiyo ayuu isku dayi jiray waxaa dhacday maalmaha ka mid ah in wiilkaas iyo gabadhu uu gabadha ugu soo labiso dhaqanka soomaalida maryaha soomaalidu ay xidhaan sawirrana uu kaga qaado
kabacdina aaladda facebooka keeda ayay soo dhigatay waalidkeediiba arkay ogsoona waalidkeen waa dad gaalo ah oo dhaqaya diintoona aan lahayn aad ayay ugu xumaadeen waxayse soo raacay gabadhan aabaheed iyo walaalkeed weerar ayaanay ku soo qaadeen qolkii uu degnaa ayaa loogu soo galay weliba muuqaal ayaa laga duubay maalintaas oo weliba uu baahiyey muuqaalkan waan idiin soo gudbin doonaa si aad wax badan u fahantaan kabacdi waxaa lagu yidhi ogsoonow inantii waa lala soo hadlay waxaa la yidhi ninka laguma arki karo waayo waxaanu kugu samaynayaa diintiisi ayuu doonayaa inaad la qaadato oo diintaadu beddelaya iyadoo iyadu ay jeceshahay ninka oo weliba xidhiir la samaysay haddana hadalkii waalidkeed way la qaadatay markiiba weji kale ayay kula dhaqantay ninkii ay xidhiidhka la samaysay guriga markii loogu soo galayna kuguma arki kara ayaa la yidhi macaliyada ayaa la socotay walaalkeed ayaa xitaa feeray haddaba aan ku su'aale waxa ay u diidayaan faamiligan weliba ninkanay weerarka ugu soo qaadan maxay tahay waxay ka cararayaan inantooda inuu diinta ka saaro diinta islaamka uu geliyo oo halkaa diinta islaamka ay qaadato haddaba waxaa iga sawaala malaayiin soomaaleed oo somalilan ama hargeysa ku nool oo dhigtaa dugsiga ama jaamacadda barwaaqo haddii lagu yidhi baadariga kristanka ahaan jiray kristankaba ah oo diintan fidiya ayaa guddoomiye looga dhigay adigu maxaad ku diidaysaa inaad arrinta u fiirsato oo weliba aad ka dhiidhiido oo weliba aad tidhaahdo gabadhaasi guddoomiye meesha ka ahaanmayse ha ka duusho iminkaba waa taa tagtay miyaad ka liidataa ninkaa gaalka ee inantiisi u diiday inay nin kale oo soomaaliya uu diinteedii uu baro oo halkaa uu ka kaxaysto inta fahamtay waxaan ka hadlayay iyo waxaan u jeedo bal komantii aa igu reeb xagga hoose haddaba mawduuca aan u soo noqdee maxaa ka jira in la qabtay marwadii cabdi maalik muuse coldoon oo xabsiga la dhigay waxaa jira warar lagu baahinaya sooshiyaal meediyaha oo sheegaya in cabdi maalik muuse coldoon xaaskiisii xabsiga la dhigay sababta loo xidhi karaa maxay noqon kartaa dembiga iyadu ay gashay muxuu yahay aniga horta caqligayga ma geli karto laakiin waxaa jira warar lagu baahinaya sooshiyaal meediyaha oo sheegaya in cabdi maalik xaaskiisii la xidhay ma aaminsani sida ninkan odayga ah ee ku nool waddanka istari uu sheegayo ila dhegayso mato ayaaba lagu qaatay maxaase ninka gabadhiisa iyo caruurtiisa idiin geeyay ugu weydaanatiin haddaa isaga xidheen isaga miyaad ku kalsoonaan weydeen ina kaahinow miyaad ku kalsoonaan weydeen dee kaaga in kaaga burca joogay askarigeele somalilan baan ahayee in shacabka caruurta ay siiyaan cashuurta sodoh loo tago intuu ninkeedii la xidho gurigeeda lagu tago caruurteedii iyada lasoo xidho maan arag gilgilashana in falaari kaagamood gooda baa la yidhi kuwa la diray sida ayda la diray iyo kuwaan caqliga lahayn iyo kuwa u tegay gabadhaasna ninkii waa xidhateen waana haysaan nin dee raggana waa la xidhaa nebiyadii baa la xidhayey maadaama ninkii xidheen ninkii maxaa gurigiisii ka doonteen maxaa caruurtiisa ka doonteen maxaa qof dumar oo hooyaa ka doonteen maxaa qof dumar oo hooyaa ka xidheen ma magac baa ku helaysaan ma karaamaa ku helaysaan ma xaqdarada ninka ku xidheen baa ayaa iskaga maydhaysaan ma ninka diinta islaamka u hiiliyey idinku yii qoladaasi diinta fidinaysaaye dabatir aa ku gafteene ilaahay idin arkaye ummaddu idin arkayse caalamku idin arkaye hay-adaad ayaa inta gurigiisina tagteen gabadhiisina xidheen oo markaanbay kula tahin la wada joog aniga sida ay la tahay cabdimaalik xaaskiisii in lama xidhin xabsina lama dhigin waa warar lagu baahinaya sooshiyaal meediyaha oo bulshada somalilan layskaga horkeynayo oo daacaquran iyo qabyaalad iyo cufi la dhex dhigayo cabdi maalik waxaa lagu haystaa arrimo barwaaqo iyo abaarsan la mid ah laakiinse xaaskiisii maxaa lagu qabsan karaa ma boostigii ugu dambeeyey ee sooshiyaal meediya ay soo dhigtay sida boostiga halkaa kaaga muuqanaya miyaa lagu qabsan karaa waa iga su'aalay ma garan karo adiga ayaan ku su'aalaya midna aan ku xasuusiye cabdi maalik haddii arrintiisu ay been noqoto isaga ayuunba maxkamad la soo taagayaa oo shareecadu somalilan ama
دستور كسمال لا وحي كقبا لو قاديا لكن ارنتي ساتور رنقدو وحا مهمه ارنتي ان لا ديديو لا دقاتيو اولي با لو فيرسدو اولي با ان لا ديلسن ما ها ارن لا غسلين كرو قبيالديو انغا ايا لينو جيرا او ارن ان جيت كابا غارين او خا خيرانا لا هدليه ارنتن و ارن مسيريا و دينيا وارن قاعدة أردن أو بلشدن أو ميلدغن سامين كو يلن كرتا جيل كينا نبدالي كرتي أردن تاوحا مهيمة مدحوينها سومالي لان يقودهان دولد سومالي لان أردن إني قد أسارتو بارتار ديرنا لغو سميو أردن كنا جامعات اللقودو لبارو سيدو كلنا قفقا دمرا هدين لعلبا آيه هاي بادرية دين تفافيسا إنا ندل كدب أغو سور نقنين وحي هوري آي قبطينا dib eegis lagu sameeyo saxis lagu sameeyo wixii ka dambeeyna iyo waliba macallimiinta imi ka dhigtaba dhamaantood shaybaad iyo bartender lagu sameeyo arrinka Cabdimaal hadu sax noqdana abaalmarin adag la siiyo oo la iskarab taago ilaa shaqadii dawladda iyo umadan ayuu badbaadiyay hadii saw khaldan yahay arrinka been noqdana de sharciigu wuxuu qabuun baa lagu qaaday oo waati uu ka noqon waayay khaladkiisa amaba uu arki waayay inuu arrinkaasi aanu arin jiraba yahayba isku soo wada duudu arintan Cabdimaalik iyo waliba dawladda Soomaaliland waxay noqotay tabti jiirka iyo bisada iyagoo godkay galaan ba iska daba galiye insha Allah ilaahay khayr ku dhameeyo oo waliba arrinkan ku soo gabagabeeyay bal arintaas sida ay kula tahay commentiga igu dhaaf muqaalkana like saar wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala.